hogamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan ayaa habeenimadii xalay ahayd magaalada hargeysa ku soo madhigay buug la magacbaxay hodanka baahan iyo himiladayda kaas oo noqonaya buuggii labaad ee uu qoro hogaamiye xirsi munaasabadan ballaaran waxaa ka soo qayb galay gudoomiyeyaasha xisbiyada ucid iyo wadani professor cali khaliif galayd wasiirra hore dhalinyaro aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo dhammaantood baxiisaynayay buugga uu qoray hogaamiye xirsi munaasabadan oo ahayd mid hannaankeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxa uga horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii buuggaasi soo akhriyey kumaan arag ceebaha buugta degdega loo qoray leeyihiin buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo ph d-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray. Mabaadida koowaad ee buugga marka la qorayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow waxaa leedahay buuggu marka chapter-kiisa marka la qiimeynayo chapter-ku waa inuu fikrad horta fikraddii guud uu sheegayaa. Fikradda kadib markuu sheego sharaxeeda waa inuu sheegayaa. Sharaxeeda markuu sheego waa inuu tusaaleyaal keenayaa. Tusaaleyaal markuu keeno caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynayaa. Caddaymaha marka la keeno waa inuu reygiisi iyo recommendation-kiisa uu bixiyaa. chapter kasta waan eegay qaabkaas uu qoray. taasi socotay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo sidoo kale brofesor cali khaliif galayd iyagoona dhammaantoodba si weyn u hambaliyeyay hogaamiye xirsi. waxaan bogaadinayaa marka hore xirsi cali xaaji xasan oo caawa madaxda inuu siyaasi yahay ee ka horeysto inuu qoraa yahay xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan somaliland inkastuu nin yar yahay meelo badan buu soo maray anigu jabhadii maan gelin jabhadiina wuu soo galayo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay wuu kaga dhabeeyay runtii de himiladiisii ahay inuu buugaa qoro oo buuggii labaad buu qorayaa buug 500 page-na ma yara ata noofalada de kuwa ugu badan baa 500 page wuu kaga dhameeyo kii labaad u marayaa alxamdulillah waa hambalyaanayaa buugga sidaa laga sheegay aad iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey marka hadda laga sheekeeyay waxaan warde xirsi in badan buu dowladda igna gacanteeda ugu hayay waxaanu cilmiga markuu inaga hakray baan ihi markii hore ota isa markan dambuu ka taweynta ayuu barta cilmigan horta aada baan ugu faraxsanahay xafladdan waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in laysugu yimaado buuggana allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootaniyo laakiin analytical ah oo xirsi hawshana ugu weyne uba qabtay war intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa adan wax ku ambaarayn war bal soo diyaar garowo waxaad aad soo samaysay ee soo baadhay haad burhaanak wixii deegkeen oo dadka u soo sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee somalilan calimar reexaan iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada somalilan maxamuud xaashi cabdi iyagoona dhammaantoodba hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani ku hambaliyeyay buugga uu qoray. farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabadan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magacbaxay hodanka baahan iyo himiladayda. hogaamiye xisbi cali xaaji xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray. waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye xirsi cali xaaji xasan buuggan iminka dib markii la sheegayay 500 page lagu sheegay oo aad iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu hawlay aniga nuqulkiisu shalay buu isoo gaaray buuggo xalay baan waxooga akhriyay waxyaaba badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira. ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan oo ah qoraaga buugga la magacbaxay hodanka baahan iyo himiladayda kaas oo faahfaahiyey sababihii ku kallifay in uu buuggaasi qoro. maxaa igu dhaliyey waa anigaa sheegay noocyada fikirkaa inaan mustaqbalkii sawiro inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. qoraalku waa dhaxal,
qarniyo reeba qarniyo yani dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hada kaasa dadku kala dhaxla waana waxa mooda moodaha taariikhdeena geliya inay qori waayaan caawa waxa laga yaabaa 100 sanadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalinta dadkoodu u fikirayay inay arkaan baa laga yaabaa wax kasto oo qaldan hadama hawada qofka inuu isagu qalad u arko wax kasto ii cadaato qaladkiisa waan saxayaa diyaar baan wax kasto iga gadmato ama aan ii muuqan aqoonteedu waxaan isku dayi doonaa insha Allahu ta'ala inaan raadiyo oo dariiqeedan ku jooga waxaan sa ku leeyahay haddii tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday sidaan gunaanadkaba ku sheegay waxa laga yaabaa mid iga aqoon badanna wuu jiraa mid aqoon badanna isbiday isagu wuu jiraa ka tabahow adigu wax qorsi labadeenaba la inooga faa'iido xariir koosaar telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa.